kulanka qamiisaha ay yeesheen hoggaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa ku martay Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kinyawi wuxuu una muhaadaray magac bahday Cafi walaalkaaga u jeediyay qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaana ka soo qayb galay saraakiisha iyo saraakiil ku xigeenada booliska taliyaha hoggaanka howlaha booliska General Ahmed Dayib Dhagacaleen ayaa faahfaahin ka bixiyay muhaadarada uu Sheekh u jeediyay ciidanka booliska Soomaaliyeed maanta sida doktor Tim Boodaadkiisha Maxamed ayaa mudqaan Sheekh Kinyawi ayaa marti noo ahay maalmahaanba maalin dhaweytan istaadiyo koonis waa istaadiyo Muqdisho noogu tagay maanta wuxuu noogu soo booqday kulankii khamiislaha ahaa ee lagu qaban jiray khamiis walba ee Academy Police General Kaahiye maanta ujeedadu waxay ahayd in la iscafiyo maxaa yeelay wax la isfaraa waxa ugu qiimo badan in la iscafiyo marka waxaan leenahay cafiskii oo mutaqaana ugu qiimaha badnaa maanta ayuu Sheekh Maxamed ka hadlay ilaahayna mutaqaana ii sheeg waa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu anfaco oo runtii ilaahay baar waaye markii la yiraahdo waa yeel warkiisa kaftan ku dhammaystaa markii la yiraahdo maanta Sheekh Maxamed wuxuu noo dhiilay oo noogu dhiman ma jirto maxaa yeelay hadduu ku yiraahdo warniyo waxaa lagaa sheeganayaa khalada iska daa wax ka fiican oo la dhihilaa ma jirto Sheekh Kinyawi ayaa ciidamada ka wacyigeliyay musuqmaasuqa cadaalad darada wuxuuna booliiska u sheegay in si cadaalad ah ay ula shaqeeyaan bulshada ayna ka digtoonaadaan wax isdaba marinta sidoo kale Sheekh Kinyawi ayaa madaxda booliiska ugu baaqay in ciidamada laga wacyigeliyo xaq darada iyo wax isdaba marinta ka ilaaliya nafsadiina cadaalad barka hore oo ha dulmina nafsadiina ha dulmina xaaraanta iska ilaaliya wax walbo ilaahay uu saqaali kahay ka fogaada ilaahay awaamirtiisa qaata shaqadii amaanada laydiin dhiibay maarkaayi oofiya kadibna wa ahliikum ehelkiina waxaasaskiina iyo awlaadtiina ka dhowro ka ilaaliya maxay cadaab ka ilaaliya in aad cadaab nafsadiina ka ilaalisaa waa awaamir ilaahay أمر إلهي تنسيني إلا أمر بطقان عن معنيه سيد إن أهل حاسسك إلمهن النوتان وأمانك وقوته ليسا بل وحاك ردر سفين أمانة الشعب كان ببن بك الله كان قال ملايينك ذلك اليمان حتى دي بالدجورة تافر والمك الله الله عرس بدن أمانة ليسا إله ولي فضل بلالي أيالي waxyaabaha ugu horeeya ku ilaalinaysa nafsadiina waa inaydan idinka xaaraan inaydan cuni weeyaan kow ehelkiina ciyaalkiinana inaydan xaaraan siinin uurkooda aydan gelinin inaydan guryo xaaraan ah dejinin inaydan dhar xaaraan ah u xirin inaydan cunno xaaraan ah siinin inaydan biyo xaaraan ah siinin inaydan wax ku barin xoolo xaaraan ah inaad xaaraan oo dhan ka fogaataan maxaa yeelay waa ku xabiib ku leeyahay sallallahu calayhi wasalam kullu jismin kullu jasadin kullu laxmin waa riwaayado kala duwan nabata min suxtin aw min xaaraamin fannaaru awlaa bihi jir walbo ku soo baxoo ku koroo ku baraara ee xaaraan ama ribo qurun wuxuuse ilaahay raalli ka ahay naar baa looga goynayaa naar baa iskale Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyawi ayaa lagu xusuustaa muxaadaradii taariikhda gashay ee Cafi walaalka oo ay ka soo qayb galeen kumanaan ka mid ah shacabka reer Muqdisho Mariam Xuseen Jibriil Somnius TV magaalada Muqdisho